beri oo ah maalin khamiis ah shacbaanna 3 tahay arrin weyn baa dhacaya arrin cajiib ah dadka intooda badanna waa ay moog yihiin adigan hadda nasiibka u yeeshay oo muuqaalkan ku soo gaaray waad nasiib badan tahay ilaahay wajigaada ha nuuriye muuqaalkan sii gudbi oo lalaha u faa'iideey maalinka khamiista ah sidaynu ognahay waa maalin ilaahay acmaasha loo bandhigo subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ku soo aaday bil shacbaan oo isla markaasna ah iyadana bil ilaahay acmaasha loo bandhigo oo ilaahayna addoomihiisa u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala haddaba walaalkay mulaashayda qaaliga ah beri oo khamiis ah ducadan ku ducayso waa duco qofka ku ducaysto ilaahay uu ka aqbalo uusan ku soo celinaynin oo qofkaas muraadkiisa ilaahay siinayo ducada waxa weeye allahumma inni as'aluka بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد انت مركي أترهدد كدمنا إلهي مرادك أدلده ويديسو إلهي مرادك أدو كسيني سبحانه وتعالى مغالك النفافي أو أصحاب هذا لما نؤفا إذا إلهي جنة الفردوس أبالك هذا كدقو